وبروديق رانو سعوني سمجة صدح مال موضع تاسو اي دولة دالك ارميني يكو حسي صددكي كاقر انتايد دقالكي دوان دحمري يدي يدالك ازربيجان وحانا لحسي يا عيدا مدي يدادكي كلاي ارميني كاقر انتايد دقالكاسي كواسو تردود لغو قياسين كورو دافي سوشن كنوقوف دولة ده ارميني يا ازربيجان ايو دقال كلو يكو دحمري قبل كرنا غورنا كرباق كاسو اي قعانتكو هايين مدكا بدنشان يلا باتن سنو ارمينيين تو waxaan halkaas laga qabsaday ciidamada Armenia dagaalkaasoo socday muddo 20 cisha kadib waxa Azerbaijan u suurta gashay inay jabiso ciidamada Armeniyinta taasoo markii dambe ku qasabtay ra'iisul wasaaraha dalka Armeniya inuu aqbalo heshiis ay dibadda ka riixaysay dawladda Ruushku laguna dhexdhexaadiyo labada dal heshiiskaasoo dhigay in dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolkaasi lagu wareejiyo dawladda Azerbaijan inkastoo shacabka dalka Armeniya aad uga xanaaqeen inuu saxiixay ra'iisul wasaaraha go'aankaasi waxa uu noqday heshiiskaasi mid qasab ah oo saasi ku dhaqan galay Armeniyana wax lagu qasbay inay halkaasii ka baxdo wali culaysi ayaa haysta ra'iisul wasaaraha dalka Armeniya waxana mucaaradku ay dalbanayaan inuu iska casilo xilka hoggaamineed ee dalkaasi gobolka Nagorno Karabakh ayaa gacanta u galay dalka Azerbaijan sida waxana Armeniyiinta halkaasii deganaa ay u qaxeen dhinaca dalka Armeniya ciidamada ka socda dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaana gaaf wareegaya aagga u dhexeeya labada dal kuyo halkaasii u jooga hanaan nabad ilaalineed xuskan loo sameeyay dadkii ku dhintay dagaalkaasi ayaa waxa horkacay ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawladda Armeniya sidoo qorshuhu yahay in muddo 3 maalmood ayaan xusaska loo sameeyay dadkii nafahooda ku waayay dagaalkaasi ay ka socon doonaan magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Armeniya hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 tayo waa telesom